قد حسبك معارض كيسو ماري لان يعد يوسف إبراهيم غوغوية ومان تحارونتا ده حسبك اسو كله مقالة ده هرقيسة كله هل دي تليفاشك عالميك اي ستار ايا وحبك مجران كنت المامي ورشيقي يي ان قدومي حسبك معارض كيوعد انجنير فيصل علي ورابي يبروفيسر علي خليف كالير اي كلان كوية اشان ودا كيسو تاق امارات كعربتا اساقونا شاقين ارين تاساني وحبك تيرين isagoona ka hadlaya ayaa waxa uu yiri gudoomiyahayaga nagama foga xafiiskana ana si maamulay xisbiga jooga mar walba waan wada hadalaa steel wuxuu ii soo gudbiyay oo arrinka ku saabsan oo inay la kulmeen Cali Khalif iyo isagoo ay ku kulmeen Dubai wadanka Imaaraadka Carabta gudoomiyaha de siyaabo badan baan u xirinaa ima soo sheegin kulli ima uu soo xaqiijin mar hadaan gudoomiyuhu wali ii soo xaqiijina dee ma hubo runtii ima uu soo sheegin marka de la arki doonaa laakiin waxaan kugu sheegayaa marka ugu horeysaba Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga waa mutadawac reer Soomaaliland sidoo kale xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee cid ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo oo diriray ku dhex martay deegaanka ka tirsan degmada Ceelofweyn ee gobolka Sanaag isagoo ugu baaqayn xoladaasi la joojiyo isla markaana wada hadal lagu dhameeyo waxyaalaha dhex maray dadka ku dhaqan deegaankaasi Mr. Gogoy oo markala arintaasi ka hadliya ayaa waxa uu yiri waxaan nasiib darro ah in iyadoo dadkaasi ay yihiin dad walaala abti awow inaadeer habaryar isku degana isdhalay cid iska xigta aanay jirin inay wax misqaala darati ah ay isku laayaan oo isku dhugta laalaan runtii wax laga xumaado weeyo arrinka aad iyo aad baan xisbahan uga xunnahay waxaan u direynaa baaq nabadeed Ilaahay subxaanahu wa ta'ala markuu qoraysaa kala qaboojiyo oo shaydaanka ka dhex shaqeeya Ilaahay ha ka saaro iyaguna shaydaanka ha iska naareen wixii aanu ku biirin karno hay'adaha amaanka iyo dawladda iyo badax dhaqameedka iyo odayaasha ayaanu insha Allah anaguna xisbahan aanu ku biirin doonaa sidoo kale waxaa jirta muranka taagan deegaanka xeebta waqooyiga Soomaaliland oo lay diiwaangelintii codbixiyeyaasha dib looga qabanayo idinka xisbiga ka ahaan aragtidiina arrintaas maxay dilataa in anigu cabir guud unbaan maalinta cabirayayo reer Boore mana wax kamaan qaadaynin reer Hargeysana wax lamaan doonaynin reer Hargeysana wax kamaan qaadaynin reer Boorena lamaan doonayn runtii oo maba ogi cidda ku nool iyo caynka laakiin waxaan uun eegayay in dadka caynkaasi ciday doonaan gobolkii doonaan ka soo jeedeen inay mar uun xaq codnimada helaan buma anigu brief gareynay waxaan leenahay inta isu timaadaan isor fadhiisto cidda ay khusayso asxaabta qaranka komishinka doorashooyinka dowladda daneeyayaasha oo dhan iyo idinkoo isku duba intay isu timaadaan oo miiska la wada fadhiisto ha la eego laakiin weligeediyay ahaanin dee dad uun madaxa uun lagaga taagnaaday ahaanin marka anigu waxaanu leenahay waxaanu ka taagannahay hawsha in dadka deegaankana aan la caburin xaqa u leeyihiin aan laga qaadin lana jujubin in la wada fadhiisto dulmi qolana aanay qolada kale dulmiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi fantastic Star TV Hargeysa.